Assalaamu calaykum waraxmatullah soo dhawaada saaxiibayaal maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sida qurxin lahayd sawiraantaada adoo qurxin lahayd Lightroom haddaba maanta colorkan inoo wado waxaa ku xiran password marka passwordkan waxaad ka helaysaa muuqaalkan ee aad daawanayso dhexdiisa ayaan kusoo dhex dari doonaa oon kusoo dhex qarin doonaa meel ka mid a waliba waxaad isku haynaysaa meeshaas halkaa ayaan soo dhigi doonaa marka sidaad ula degi lahayd colorka iyo sidaad u isticmaali lahayd ayaan muuqaalka kugu tusayaa haddaba dad muuqaalkan ka heshay like saar sidoo kale share dhe subscribe saar notification-kana furo haddaba aan gula muuqaalkeena ugu horeyn muuqaalkan aad daawanaysa description-kiisa ayaad soo furaysaa ama calaamada qoraalka meesha ku qoran yahay ayaad soo taabanaysaa fala dheertaa kadib waxaad aragtaa halkan ay ku qoran tahay halkan kala deg colorka marka linkan yar buluug ayaad ku dhufanaysaa kadib wuxuu ku keeni doonaa halkan oo colorka waa kana marka colorka password ayaa ku xiran passwordkana muuqaalka ayaan kusoo dhex qariyay halka ayaadna ka fiirinaysaa marka haddaad muuqaalka is dhaadhaafiso in yar soo dhaadhaafiso waxaa laga yaabaa passwordku inuu intaa dhaafisad uu ku jiray marka muuqaalka in yar ha is dhaafin dhamayso ilaa intuu ka dhamaanayo halkaana isha ku hay halka ayaan soo dhigi doonaa marka colorka download ayaad dhahaysaa kadib passwordka ayaad halkan gelinaysaa hadda waan idinka qarinaa passwordka kadibna submit ayaad dhahaysaa ama download kadib waa laba qaybood ayuu xaggan hoose kaga soo qabtay download dng oo taleefanka ku shaqeynaya marka qaybta kore ayaad ku dhufanaysaa dng ahaan ayaad degsanaysaa kadib download ayaad dhahaysaa kadib uu ii degay galarida ayuu ku jiraa marka galaridaada ayaad tegaysaa kadib colorkii aan soo degsino waa kan marka share ayaad dhahaysaa kadib Lightroom-ka ayaad kusii share garanaysaa oo sii taabanaysaa kadib sida taa ayuu kugu share gareeyay Lightroom-ka marka appka Lightroom ayaan soo furanaynaa markaan saan soo furano application-ka Lightroom qaybta kore all photos ku qoran ayaan ku dhufanaynaa marka sida tan kugu soo baxayaa colorkii ayaad korkiisa ku dhufanaysaa soo share garaysato ku soo galay halkan kadib saddexda dhibcood kale ayaad ku dhufanaysaa kadibna waxaad dhahaysaa copy setting kadibna calaamada kore saxda ayaad ku dhufanaysaa marka sida taa copy garaysato waxaan tegaynaa sawiraanta kale aan saarayno colorka sawiraanta kale ayaan soo furanaynaa marka isagana saddexda dhibcood maad ku dhufanaysaa kadib halkan markii hore copy ka nidhi baad hadda paste dhahaysaa haddaba waxaad u jeedaa inuu colorka fulay sawirka haddaba dad baanta inaad sawiraantaada wada saarato saddexda dhibcood kore maad ku dhufanaysaa kadibna paste maad ku dhahaysaa oo ku wada fulayaan sawirkaada rabto oo dhan baad paste ku dhahaysaa haddaba waxaan rajeynayaa inaad fahanteen sawirada markii hore before-koodii markii hore saas ayuu ahaa after sidan ayay noqdeen oo light blue uu quruxdan yahay markaasi aad save garaysato calaamada share-ka ku dhufo kadibna save to device ma dhahaysaa sida taa ayaad ku haysataa sawirkaaga doo dejisatay galeridaada ayuu kugu jiraa sawiraantaada colorkii saaratay haddaba waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wuxuu ka faa'iiday fadlan muuqaalka like saar share na dhe subscribe saar notification-kana furo aad iyo aad baad mahadsantahay